haddii uu qofku jeclaado oo jacaylkiisana kuu soo muujisto, waxay noqonaysaa uun inaad u jeclaatid sida uu isagu kuu jecel yahay oo kale, ama marka horeba aad iska diidid jacaylkiisa oo aadan lugoyn wakhtina ka lumin. Haddaba ha ka dhigin qofku jeclaaday oo qalbigiisoo idilku siiyey oo kuu hibeeyey inuu ku cadaabmo ka tegitaankaaga iyo waayiddaada, adiguna aadan ba siinaynin arrintiisa wax daryeel ah, lagana yaabaa inaadanba markaasi aadanba u ogeyn dhibka iyo xanuunka uu marayo. Muxuu yahay dembiga qalbi ku jeclaaday adiguna aad ka dayacayso wakhtigiisa aadna ku ciyaarayso dareemadiisa? keliya qaacido ahaan u qaado hadalkani: adduunyadu waa wareegto. Haddii aad adigu maanta dhaawacdo qalbi si dhaba kuu jecel oo aad ku ciyaarto, waxaa imaan doonta maalin aad jeclaan doonto shakhsi, kadibna uusan qofkaasi wax qiimo iyo qadarin ah uusan siin doonin adiga jecaylkaaga. Haddaba walaalayaal, u nuglaada oo ilaaliya quluubta dadka, maxaa yeelay quluubtan aad dhaawacaysaan waxay leedahay Rabbi arkaya, qabanayana midka daalimka ah ee wax dulminaya. Naxariistii nabadgeliya xagga Alle ka ahaatay, dushiina ha ahaato walaalahayow.